gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa xildhibaanada maamulkaasi ugu baaqay inay soo xaadiraan magaaladaasi loo furo kala fadhiga xiga ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaarkood ku kala maqan fasax, qaarkoodna ayaa fasax u aaday wadamada kale ee caalamka. Gudoomiyaha ayaa xildhibaanada dhammaan ugu baaqay inay si degdeg ah u soo xaadiraan magaalada si loo furo kala fadhiga xiga ee baarlamaanka si loo dardargeliyo howlaha horyaala baarlamaanka Jubbaland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 2-aad 2022, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland meel walbay joogaan in ay soo xaadiraan xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ee ku meel gaarka ah si ay u gutaan shaqadoodii ee ay ugu adeegayeen shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la gaaray xilligii uu furmi lahaa kalfadhigii 4-aad, marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland dal iyo dibadda meel alle meesha joogaan in ay si degdeg ah ay u soo gaaraan insha allahu magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee Kismaayo si ay u gutaan shaqadooda dastuuriga ahayd. Marka intaasaan insha allah hadalkay ku soo koobayaa. Waxaa mar labaad aan ka codsanaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland si degdeg ah in ay u soo gaaraan shaqadoodii waajibka ahayd kalfadhigii 4-aad in ay shaqadooda sidaa u gutaan insha allah. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.